gudiga qabanqaabada doorashada golaha deegaanka degmada Gaalkacyo oo dhawaan uu soo magacaabay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaari Qorqor ayaa kulankoodii koobaad waxay maanta la qaateen odayaasha dhaqanka haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gaalkacyo kulankan ayaa ujeedkiisu ahaa sidii gudiga ay warbixintooda ula wadaagi lahaayeen bulshada qaybaheeda kala duwan iyo soo dhaweynta dhammaynta khilaafaadkii ka jiray dhismaha dowlad goboleedka Galmudug iyo sidii madaxweyne Axmed Cabdi Kaari uu wajahay xaaladda Galmudug muddadii gaabnayd ee uu xilka hayay. Gudoomiyaha gudiga qabanqaabada doorashada golaha deegaanka degmada Gaalkacyo Siciid Salaad Cilmi ayaa sheegay in golaha deegaanka ay soo xulidooda saldhig u noqon doonaan odayaasha dhaqanka isagoo kula dardaarmay inay soo xulaan dad deegaanka hor socodkiisa horseed u noqda. Gudigan annagu waajibaad kooban maalin warqada aragtiyan oo la soo magacaabay waxaa lagu lifaaqan mid kale lehe waajibaadka leena waajibaadkaan leenahay waxa weeye waxaa soo xulahaya golaha deegaanka dhaqanka beelaha annagu ayagaanu qorshe iyo talo iyo celcelin iyo wix baan la shaqeynan adinkaa soo qaybinaya aakhiradeedii adduunka idinkaa la wareega shaxbaa u jeeda karaateeda wax leeyahay dadka la soo qoraya waa noocee anse u yahay Galmudug Gaalkacyo degan waa inse tuug ahayn waa in maxkamad la saaray waa inna aqoon la yahay waa shuruud baa inkee doona ayada aqoon ay keeni doona annagu qof aan wadanno iyo qof aan keeni karno iyo mid jeefkana u jiraa ma jiro allahuma inni balaqta ilaahu aqoon darinaha nagu cadaabi ixnaa nagu waxnagu dhaafi dulmi geli mayno hawsha hadday xumaato iyo hadday fiicnaato qofkii tiin beerta tufaax usoo bixi maayo haddaad tuwo keensataan xalaal baysa haddaad xalaal keensataan xalaashiina ay soo baxaysa waan ku boorin doonaa waana dagaalami doonaa dadka qaarkii haddaad noo keentaan maya oran doonaa meel kastaan ku qabsanayna waxay keento waxaan ugu qabsanaynaa qof aan tixgelin lahayn mudnaan lahayn laga fiican yahay kii fiican halkaa joogo haddaa ka xun noo keentaan waxaan leenahay ma istaahilo. Odayaasha dhaqanka iyo qaybaha bulshada ee kulanka ka hadlay ayaa soo dhaweeyay kulamada wadatashiga ah ee gudigu uu la yeelanayo bulshada waxayna dhanka kale bogaadiyeen israacii dowlad goboleedka Galmudug iyo tanaasulkii madaxweyne Xaaf iyagoona baaq u diray madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaari Qorqor. Hadday maanta la soo dhaxdhigaan golihii deegaanka waxay fakaragaan wax ka siinaynaa waxayna la soo dhaxdhigay inaan ka talinaynaa si xalaal ah oo walaalnimo leh oo islaamnimo leh baan uga talinaynaa hadii ilaahay idmo odayaasha iyo dadka reer Galmudugga oo meeshaan fadhiyana waxaan leeyahay dhammaan waa in si kalsooniya oo furcadi leh sidaas nala dhaxdhigay waa inaan ugu tashanaa u wadaagnaa ugu dhaqannaa laga ilaaliyaa waxa calolxumaa inay yeelato axmed ducaale geelle sida geesinimada leh oo sharafta leh oo arrintaa u wareejiyey oo arrintaas uu maanta geesi ku talagalay inuu Galmudug badbaadiyo aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay annaguna garbihiisii baa nahay waa ku raacsannahay waa ku waafaqsannahay waxaan kaloo u mahadcelinaynaa madaxweyne axmed kaari qorqor aad baan ugu mahadcelinaynaa sida uu gaabilay ugu soo dhaweeyey oo 60 kilomitir uga hor yimid aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa waana xusuus weeye waana ognahay waxaan kaloo doonaynaa mudug way u baahan tahay masale intaad galgaduud intaad joogto oo kale mudug inaad joogto ku baaratid oo xogteeda la baxdid oo wax u qadaabisid oo nadaafka iyo khaladaadka iyo waxa wixii ku dhex jira aad ka saartidna aad iyo aad baan ugu baahannahay waa ku soo dhaweynaynaa waqtigaad midhaa wasiirada dhisto oo wax kala nadaabisaad noo imaan doontaa insha allahu tacaala ay tahay ummadda halkaa isugu timid oo Galmudug sharaf inay ku noolaato inay wax wada dhisato kuwii horeo shaqayn jiray ha shaqeeya waa fiican yihiin aad iyo aad waxbay noo qabteen hadday wax qaldeenna waa la toosin doonaa hadday wax wanaagsan yihiinna taariikhda u dhigaysa haddii alla yidhaahdo. Sidaad sheegteen baad nagu shaqaynaysaan cadaalad iyo annaga odayaashii oo la shaqayna ayaana intaasaan leeyahay waxaan kale u gudbayaa dhinaca ama talisulaad ha noqoto ama rag la doortay ha noqoto ninkii talisulay waa mahadsan yahay ragga la doortay oo qoorqoor hadda maanta asagaa dooran
حابنا واسير لهم هذا عليي وعلى هاي وعضل كان ككوري هاي قال جلود يمد قار قار وعن كلام هاي عدالة وحلو خير عدالة وحلو خير وعن لا نسوي دور وقصوي دورين قال مد وعي كهاي سطح قال مد لما أكو وأنا ماشي هو يبغى هاي ما دوا عن كسر وما قرر وعن كسر هيدا عدالة هي وح عن لا هاي وقدم بين توحى كلن ككاد ليح اللبان محمد علي حرسي أو كتر سنبار لمن كدولة جولات كقل مدوق سقر لدر دار مي أضياش دقنك يجودي قبل قابضة اسمها جولها ديجان كدق ماذا قال كعيو أدمان وقبهنين جودي دورشة دق ماذا قال كعيو إن الصوم مع أروح بدن بعدك شو قاعد تيجي عرنا وما دعيهم بالحوينها هذا معمول كعيا أحمد عبد كريم قرقر أدبل وما ستي دق ماذا حوينه وكلمات علينا جدي عصام العظيم دك ماذا وحبوا عن شقة شقة وحبوا عن ولي آد وبفهم وحبوا عن وحنديه كنا شقة دي للسوق يا صوب بالعظيم وأنا كم عصام تمر حوالين أساسا كلها هاي وحارة وياش طبعا كين وجدي وحيرة ودردارنا وحارة وياش إنه قلها الدجان كأكل كعيو ضد كأصل كوالجس وهادين كمركب واضح لين كربا قوم بدي halka ay lahayd in ay soo fariisisan oo si degan oo halaal ah oo cadaalad ah oo dadku u dhayay oo aan ku midaysantiin in ay soo qoodeysan aleen karaba marka wax aleen karaba dadka wax u dhiibaysan in ay noqdaan dadkii ku haboonaa xagga aqoonta xagga amaanada xagga cadaalada dadkii ku haboonaa in noqdaan baa aleen karaba marka labaad wadayashina dhaqanka waxaan rawaa gudigan in aan u dadaarmo ayagana ay raado wax aleen karaba إلهي أبسيدي سعادة ربنا لنكرنا وحال الله إن سوء إدمالي أرين عوش بهاي وأرين ربتك كان يكن يمن أيسان دادك ودده والطراب وحال الله إنكرا أدنك الله تشهد هيا دادك الدولة كوشرة أدنك الله تشهد هيا هويوينك أدنك الله تشهد هيا آبياشا أدنك الله تشهد علم ودينك كل وحال الله إنكرا بس سعادة ربنا من شناس ما توفن أوصفا وعن رجينا إن شاء الله تعالى وعن إنقر إفتاينا إن شاء الله تعالى شقال أسقبطان وعدالوغ وتوى إنقر إفتاين دونا صادق سعيد نور قلمودك تيفي قال قعيو.